waxa la yaba qof walba oo Soomaaliya family walba oo Soomaaliya in markay ugu yartahay hal qof family السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا سحبت خالي قاعد بعدي سلام يا مركز تدني ذاك جوبتان. هل كنا قد دعونا سماعة جنك يا هانتر؟ قف كده نطلع هنا وانيك. رانتي. برامج كمان تايدين هايو وبافين. نسيت هراء ايدين كوكشيك. إن ايدين سوق الدين دونه. مقالة بافين تاع. رانتي سيدا أود أجنه هاي. سومالي أهم. وحاك كده عدل كنا نبعتوين عدو فربضن. تقالوا. أكل رومي ضد كيف عمل هذا هاي. waxa la yaba qof walba oo Soomaaliya family walba oo Soomaaliya in markay ugu yartahay hal qof family kas laga weesay meesha uu joogo taasina waa xaqiiqo jirta si kastaba ha ahaato waxa jira dad kala dhumay dadkaas kala dhumay waxa sameeyayna waa muqaalkooda si aan u raadino alxamdulillaah waay hadii aan helo waxaan rajaynayaa in la heli doono waxa maanta idin hayo waxa waaye aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa weesan muddo dhan 20 sano Ruanti labatan sano qof family ka kamid ah weesantahay waa sheeko aad u dheer iyo qiso aad u dhib badan waxa idin haya muuqaalka oo aabbaas inoo soo gudbiye oo ku raadinaya gabadhiisa way la soo xariireen laakiin aabbaha aniga si toos ah uma hadlin laakiin gabar video ka soo duubtay ayaa ila soo xariirtay waxayna ka soo duubtay videoga aabbaha waxaanu sheeg waxaanu ka hadlayay gabadhiisa iyo xilliga ugu dambeeyay iyo weliba sida ay u kalmeen aan aabahan ma iso reebin meel asaga laga xariir laakiin markii kale aad dib u weydiiyay ayaa hele nambarkiisa waxa idin soo gudbin doonaa oo aan wada daawad doonaa markii ugu horeysa muuqaalka aabahan gabadhiisa weesan iyo weliba meelaha laga xariiri karo sidoo kale taa adinka waxaan ku codsan lahaa maadaama Soomaalida ay yihiin dad aad isku jecel haddana dadka qaarkood ay kala maqan yihiin waxaan rajaynayaa sidii lagu heli lahaa inaad adiga muuqaalka daawanaya adigana garab ka siisid waa u sheeg kristin muuqaalka waxa dhici karto aabahan gabadha uu raadinayo oo gabadhiisa ah in la helo taas waxa kale oo ka sii duwan ay tahay aabahan gabadhiisa wuxuu weesan yahay 20 sano 20 sano sida aan wada ognahay dhalinyar ahaan magacyo waxa jirto dhalinyarada ayaga ay baxsadaan markii laga soo tago magaca hooyada iyo magaca aabahaaga ee ku bixiyaan 2020 lagu jira magacyaal cusub ayay baxsadaan dhalinyarada sanadkan jirta waxa dhici karto gabadhaas oo hadda aabahan raadinayo in magacii ay iska bedesho oo magac kale ay baxsatay ee dadka xaafada ama dadka ayada la degan amaba dadka asxaabta ayada la ah ay u yaqaanaan taas oo aan ka wado sidee lagu heli karaa haddii magaca aabaheeda uu sheegayo aadan adiga aqoonin wadada lagu heli karo waxa ay tahay gabadha waxay aqoonsan kartaa aabaheeda oo waxay taqaanaa magaceeda oo dhameystiran magaca aabaheeda iyo magaca uu weheeda saddexdaas magac way aqoonsan kartaa waa haddii videoga ay hesho videoga inay heshana waxaa suurtagelin kara adiga muuqaalka daawanayo oo garab weyn ku sii kara haddii aad u sheer gareysato walaalkaaga walaalkaagana uu sii sheer gareeyo qofka u dhow ugu dambeyn sida hore ah in kuugu sheegabo muuqaalku wuxuu gaaraysaa qofkii loogu talagalay marka ka hadlayo magacyada baxsanayo waxa ay tahay aabahan gabadhiisa magaca uu ku baafinayo waa magacii 20 sano ka hor asaga uu yaqaanay waxaa dhici karta in naanays kale ayada ay baxsatay sida aa uga haba adiga magaca muuqaalka daawanaya naanays gooni ah leedahay magaca gooni ay ku yaqaanaan asxaabtaadana waa leedahay marka waxaan rajaynayaa gabadhaas in la heli doono insha Allah ugu horeyn aan wada daawano muuqaalka aabahan gabadhiisa baafinaya بسم الله الرحمن الرحيم عم بقي علي رضا عبد الرحمن ابو كرسي جودي ذا رحمه وحي مكان جودي ذا رحمه عبد الرحمن ابو كرسي مدو وعمو جاي لباتن سنه لبدا كن اي ودن بيسي ايده مدينه او تغي حوريرت سعيدو حوريرت حاوا او تغي هويده الله شمس دقد كدمتي انا يمنى هذه حضر احمد جودي والله ولا لا المسلمين دي وحق حسين gowdaasi cid ala la cid taqaano hayso wargeliso salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh abi abdurrahman abu kursi wuxuu baafinaa gabadhiisa rahma abu kursi 20 sano koor ayaa ugu dambeeyay waxa rajaynaya in aad dadali doontaan muqaalkaana aad u sii sharkareyn doontaan si aabahan gabadhiisa ka maqan 20 sano ugu dambeeyay oo u helo sidoo kale to waxa jirto muuqaal kale oo aan rabay inaan idin la wadaago kaasna oo ah baafin
بافنتاسنا وحاس وقبيه محمد عيسى عبد الكريم وويل صوماليه هادنا بافنا يا هويديسا ان هويديس وحا اوغدن بيسي لبدا كون يسقالك ان وحربنا وحير انا ودا داونو محمد ان وحربنا وحير انا ودا داونو ويل كان يوليبا سيدا هويديسا او بافنا وحيرنا داو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا محمد عيسى عبد الكريم مرسل جو مجالده مقدسه جار عن دوله بنادر وحان بافنا يا هويدي تلميذ. waxaan kara la gelinaa muqaalka wiilka meesha uu ku soo duubay waxa uu maleeynaa banaanka baabuur aan marayso ee Muqdisho jooga ee ma qaan meesha uu joogo laakiin qeylada baabuurta iyo waxaan kara la gelinaa sababtoo ah xilliga muqaalka uu soo duubay waxa uu maleeynaa waa xilli asaga uu ku jiray ee hawlihiisa qaaska ah ee aan ku socono muqaalka iyo abdi لماذا تكون في السجالكا عند بيسي وحين أبو حد السعودية العربية وحين مرتي هربيسة وحين كبير هربتين على جيبوتي إلا حتى وليل ما هايو وحين بار أحكى ما هايو وحين أبو حد بيسي مرهورة وحين أبو حد بيسي أيضا مرة يسوق لا يعدد فتولي جيبوتي لا يقرأ وليل هذه السبية عكس marka hooyaday habeenkeeda hadda aan sheego waxaa la dhahaa habeenkeeda waxaa waayay xawaadle xawaadle waa hooyada habeenkeeda xawaadle waxay ka sii tahay cali madaxweyne daarood cali xasan muuse toomane maxamuud cusub ka sii tahay xalasoo maxamuud ka sii tahay sabriya cabdiya ka sii tahay waxaan cabsan lahay dadka soomaali dadka dunida ku nool ka cabsan lahay inay hooyadii ula raadiyaan maxaa yeelay muddo dheera hooyadii ugu dambeysay waxaan jeclaan lahay in hooyada laga raadiyo taleefankayga lambarkiisa waxaa waaye horihiisa waa 53 22 62 62 lambarkaas ayaa wataa wixii akhbaar ah sidoo kaleetana aabbahaana waxaa rajaynayaa inuu heli doono gabadhiisa ugu dambeysa 20 sano ka hor aabbahaana waxa kala xiriiri karteen contactiska oo sidaa aragteen muuqaalka markaad daawanayseen waxaa idinku ku qoran nambarka aad ka heli kartiin ama nambarada aad ka heli kartiin muuqaalkiisa hoostiisa sidoo kaleetana aad ugu maasantihiin daawashada muuqaalkan waxaan rajaynayaa dhammaan inta ummadda soomaaliyeed ee kala maqan inay heli doonaan waa ku maasantahay daawashada muuqaalkan waa yaxyahan taro idinleh tani kulanti dambe oo xiisa leh nabadiin. بسم الله الرحمن الرحيم عم بقعي علي رضا عبد الرحمن ابو كرسي قودي ذا رحمه وحايا مقان قودي ذا رحمه عبد الرحمن ابو كرسي مدو وعمو قاي لباطن سنو لبدا كن اي قدن بيسي اي ذا مدينة او تقي حوريرت سعيدو حوريرت حاوة او تقي او ذا ذا الله شمس دقد يقول متي انا نيمنا هذي هذا رحمت قودي والله ولا علي لو مسلمين ذا وعقعسنيا
gabadhaasi cid alaale ciddii taqaano ha i soo wargeliso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Ciise Cabdikariim Mursal, joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan baafinayaa hooyadii Khadiije Safiya Cabdi oo iga u baxday dalka Sacuudi Carabiya. waxaan iga wardambaysay xilliga safarkeeda iga wardambaysay waxay ahayd 2009 ay u dambaysay. waxaan u baxday Sacuudi Carabiya, waxay martay Hargeysa, waxay ka bixirantay dhinaca Jabuuti. ilaa hadda hooyadeedi ma hayo wax baar ah, kama hayo. waxaan igu dambaysay mar hore, waxaan igu dambaysay inoo marayso laawacadda xuduudda Jabuuti laga galo hooyadeed Khadiije Safiya Cabdi. marka hooyadeed qabiilkeeda haddaan nin sheego, waxaa la dhahaa qabiilkeeda waxaa waaye Xawaadle. Xawaadle waa hooyada qabiilkeeda. Xawaadle waxay ka sii tahay Cali madaxweyne, Daarood Cali, Xasan Muuse, Fomane Maxamuud Dicis way ka sii tahay, Calaso Maxamuud ay ka sii tahay, Safiya Cabdi ka sii tahay. waxaan xusan lahay dadka Soomaali, dadka dunida kunool, ka xusan lahay inay hooyadii ula raadiyaan. maxaa yeelay muddo dheer hooyadii ugu dambaysay. waxaan jeclaan lahaa in hooyada laga raadiyo. taleefankayga lambarkiisa waxaa waaye qoriisa waa 53-22-62. lambarkaas ayaa wataa. wixii akhbaar ah hal ii soo celiyo insha allah.